wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay qaar kamid ah injineerada Soomaaliyeed kulankaasi oo looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadooyinka burbursan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faafahinta warkani waxa inoo haya Nuur Saciid Tahliil. kulanka ayaa intuu socday waxa inta badan diiradda lagu saaray sidii injineerada Soomaaliyeed iyo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ee dawladda Soomaaliya ay gacan uga geysan lahaayeen arrimaha la xiriira dhibaatooyinka ka jira wadooyinka sida burburka iyo maareynta wadooyinka qaar oo ay biyaha roobka fadhiisteen. waxaana kulankaasi shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyadoo uu goobjoog ka ahaa kulanka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ee dawladda Soomaaliya injineer Saalax Sheekh Cusmaan. injineerada ka qayb galaya kulanka iyo mas'uuliyiinta kale waxa ay madasha ka sheegeen in la dardargeliyo howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo bilicda wadooyinka caasimadda iyo in laga wada qayb qaato. kulanka kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Maxamed Axmed Diiriye gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. waxaana laga wada hadlay sidii magaaladan biyo fariisadyada iyo meelaha bulaacadaha oo biyuhu ay fariistaan biyuhu ay uga gudbi lahaayeen aqoontoodana maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka intaba ay uga faa'iiday lahaayeen. marka inta ugu muhiimsan intaas ay ahayd oo injineerada uu duqo oo kala kulmay. waxaan rajaynaynaa marka isku xirka degmooyinka iyo injineerada iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya meelahaas maaragtay biyo fariisyada oo biyuhu ay fadhiyaan inay biyuhu xal loo heli doono maarana loo heli doono. marka shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir deganna waxaan rabnaa inaan u sheegno maamulka gobolka Banaadir marna ma mooga biyaha iyo meelaha biyo fariisadka. inkastoo dawladda ay walaalahanahay ee Turkiga ay dib u dhis ku sameeyeen qaar kamid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo muddo sanadaha burburay halka qaar kale ay wali burbursan yihiin ayaa xilliyada uu roobka da'o waxaa jira saameyn uu biyaha roobka ku yeesho wadooyinka magaalada kaasoo ay maristiisa ay dhibaatooyin kala duwan ku qabaan gaadiidka dadweynaha. Nuur Saciid Tahliil, SNTV, magaalada Muqdisho.